بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكان وبينتها بيتشي ميديا روحنا نجيكو سو قادلنا سياسة دولة جمهورية الصومال مكا دكتو سير صلب وحتى كترسان دولة داسي كرمي وخو قامين ايو اي حتى وقت قدو كفاو قفدي حي ايو مركيو كترسان اسلاح حسبيك حتى اي معارضك اه اي سيقنا تلادة دوني اي مقايب تيساك قاتو اي لولا كايكو دجنان لبدا حسبي اي مركا سيكل عوضان ايو كرمي سياسة جنا عريدة اي حضلا دكا صوب القرية مركا دقين ميسو اما ميسانتو ee aad markaasii daawaha sarto maxaa kaga baxay qiimeyn karta siyaasiga Soomaaliland xuse yani aragtida aad ka qaadan karta ay noqonaysa shalay tolay mu'arid buha maanta waa muhaafid hadalo fara badan ayuu ka jeedinaya goobaha waxaanu soo jeedinayaa in xukuumadda gacan la siiyo oo lagu taageero geedi socodkeeda si ay mar labaad guusha u gaadho shalayna waxa uu gubaabinayay oo uu gacan siinayay xisbigaasi uu tanay isagoo aan ka fikirin haddii lagaaga yeedho ama dawladdu ay xil ku siiso ma qabanaysaa isagoo xisbigaasi sida uga hadlayo xadaladiisu aadka imaarkti meelaha ay jarreen inay qalifsan yihiin ayaa haddana xukuumaddu ay u gacan haadisay oo ka mid noqday wasiirada hadda talada haya oo wasiirkii shalay marka mucaaradkii shalay iyo wasiirka maanta bar markaa qiimee oo maxaa kaaga baxay warbaahinta bigimedia oo kule shalay maanta markaad isku eegto waxay ku siinaysaa taariikhda siyaasiyiinta dalkan hor orda ama horbooda iyo qiimeynta aad ku hayn karto inta ay leegtahay isma dhaafno la soco wixii markaasi lagama maarmana hoosta noogu dhaaf kumadka like waa muhiim subscribe ka helo inta nagu subtahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu hadal iyo hadal la'aan reer soomaaliland wuu isog yahay qof waliba wuu taahaya guri walba dhibbaa ka taagan xukun xumada jirtay ee kulmiye ayay ahayd haddii kulmiye wax qabtayna raggii qabtay waa wadani kulmiyaha maanta hadduu ku soo noqdo dalka waa baabayiisa soo sidaa maaha shacabka waxaan kula dardaarmayaa goordhow fartiina canaananina goordhow goordhow waan khaldamay aan odhanina waxaa lagu kaambayn garaynayaa kulmiya ku kaambayn garaynayaa waa been iyo lacagtii qaranka iyo qabyaalad miyay idin anfacdaa saddexdaasu arrintu waxa weeye ka cunoo kacoodee waxa laga cunayaana waa wixii qaranka waa ka cunoo kacoodee se u tiraahdeen sow maaha waxaynu ku ballamaynaa ida shacabu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lilleyli an yanjali walaa budda lilqaydi an yankasir waxaan leeyahay shacab yow maanta fartiina ku aarsada oo waxaa ka baxdaan qabyaalad oo waxaa ka baxdaan qayb qaybsanaan oo waxaa ka baxdaan musuqmaasaq oo waxaa ka baxdaan eex oo waxaa ka baxdaan meel madow oo mugdi ah ku sii socotaan iyo kala dhaqaaq ka baxa waxaa idin ururinaysaa wadani xisbiga wadani baa idin ururinaya waxaad arkaysaa hogaamiyeyaasha labada xisbi hogaamiyahaas walwaala ilmaha caruurta qofka weyn dariiqa qofka taagan kagaarigu ka xumaada isu taagaya iyo hogaamiyaal meeshay maraanba rasaas kaga tegaya ama ku maraya war maanta oo ay yihiin musharaxiin oo shacabka ay dhexgeli lahaayeen ayay tignika ku socdaana berri maxaa filanaysaan reer soomaalilandow war berri maxaa filanaysaan war ma caqli baan aydun lahayn war ma garaad baan aydun lahayn war ha maqlina waxa dhadhamada laydin dhadhamada suntaa laydin daadinayo war ha maqlina beenta war xaas walwaal baanu idiin wadnaa war biyo madaadshaanu idiin wadnaa war horumariyo midnimaa la wadaa war fartiina u meel daya reer soomaaliland oo fartiina u meel daya waxaan leeyahay xisbiga kulmiye intii dalkaaad xukumi karaysa waad xukuntay waa laydiin sabray dhibtiinniyo dibindaabyadiinna waxba idinkuma hadhin meesha waxba idinkuma hadhin wamaa kullu maa yatamanna almaru yudrikuhu tajri الرياح بما لا تشتهي السفن واتغيسانا حنحدا لابتا ورسنينتا واتغيسانا كل ميو لابتا حنحدا ورنفتينا سمر ديغسية ورنفتينا سمر ديغسية وربو قلو حتى قال لمنا هنائي والد كالي ياي وعين رب الله شعب يو وحي كسور تبيا قرر الامل قلن بيس كسور تي وركب حبيت يا دلنتاتك lixda gobol shacabka jooga degmooyinka tuulooyinka la hadlaya war berri noomaydin dugina odhanina war berri calaacalina war berri loomaydin dugina odhanina
والسلام عليكم ورحمة الله.